بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الكسور دوادا ورئيس جارا نكوي جدا نرد عدوين كي قبل كي جدا كدا عي وحنا مرتين نجوا وانو ما دعلني نهوج جي سنا نكسور باقناي ما دحي أمني قبل كي جدا مدن علي حاش عمر مدن كسور دو مركور سومالي كابل وكم عصنت هنا نجاق بشوريسي شكرا ندم عصنت ورا دوكدواي ورين بل وحان ربنا أنا جي داودي عشا إناد ففهين نجاسي سيد حلقي لغو مجعابي madaxii amniga gobolka gedo iyo waxyaabaha lagu doortay ma background oo dhin amniga ayad lahayd walaal aad baa ku mahadsantahay waa idin mahadcelinaya shaqaalaha Somali Cable iyo maxaan ku raadayay wacyigelinta bulshada aad baa ugu mahadsantiin inta ka dib walaal aniga sababihii aan gobolka u tagay waxay iska ahayd si iska shorti kada oo aad u kooban dhuruf marka ayada hajirtay baan gobolka u tagay laakiin in ciidan iyo kasoo shaqeeyay iyo security-ga iyo waxaas shaqo kula ma ahayn qofka caadi ah oo danihiisa caadiga ka shaqeeyo banaha laakiin dhuruf marka ayaga muuqanaysi baan gobolka u tagay marka maxay tahay sababta adiga marka lagu geeyay oo aad gobolka lagu magacaabo gobolka horta deegan ahaan gobolka waa gobolkan ka soo jeedo aniga deegan ahaanteeda sababtan waxa keentay gobolka wati Jubaland buu ka tirsan yahay oo ka tirsanaa waxa jiray marka isku dhaci ay isku dhaceen dawladda federaalka iyo maamulka Jubaland ayaa saameyn weyn ku yeelatay gobolka ciidamada dawladda la geeyay ciidamada dawladda markii la geeyay kadib waxa dhacay waxyaalo aan sax ahayn oo tiro badan oo xad gudubyo aad u fara badan ba gobolka ka dhacay sababahaas markay dhaceen marka wax laga sheekeyn kara aan ahayn baa waxay timid wuxuun ama xal laga gaaraa arintan oo la soo afjaraayo ay noqotaa in cid markaas ayda la isleeyay mudan tahay inay ka qayb qaadataan dib u heshiisiintooda iyo soo celinta ciidamada iyo dhinaca kale jiray oo uu hoggaaminayay general ee kale wasiirkii hore ee Jubaland arintaas ayaa sababtay inaan meesha tago hadan si yar faahfaahiyo waxay ahayd waxay yaray anoo halkan Nairobi joogo waa waxay yaray Fahad Yasiin qolay qaraabo ah aan nahay uu isoo direen ay weeraheen waxaan rabnaa inaad bal gobolka hawshiisa nagala shaqeysid sidii amni loogu soo celin lahaa oo bal waxyaalahan dhibaatooyinka badan oo gobolka ka jira loo xalin lahaa saas ayaan markaa ku tagay meesha la yiraahdo Muqdisho ilaa laba jeer saddex jeer baan tagay arintan ka wada hadlaynay sababtaas markaasna waxa keentay tacadiy aad fool xun oo tiro badan ba gobolka ka dhacay oo aad u liitay taas oo markaa iyada aan is leeyahay ayagu way taxamuli waayeen dhibaatada meesha ka jaagto waxay u baahdeen xal degdeg ah ayaa sababta inaan meesha tago adiga markii lagu magacaabay gobolka gedo dhinaca amniga maxaa dhacda oo aad xasuusataa oo ka dhacay intii aad joogtay aniga intaan joogay waxaa ka weyneyd oo ka dhibanayd intii aan ka maqnaa oo sababtii geysay baa inaan meesha taga ah markii ciidamadu meesha tageen waxay sameeyeen saraakiisha ciidanka hoggaaminaysay oo Cabdullaahi Kuulane oo masuulka u ahaa ayaa waxay sameeyeen inay bulshadii aad u dhibaateeyeen bulshadii u kala qayb u sawireen in la gumaysto Axmed Mudane iyo dawladda Jubaland ay gumaysato ciidamadaas markii meesha la geeyay ka bacdi hadana meeshii tageen kadib waxay yiraahdeen dadkii waxay u qaybiyeen kuwa la gumaysto iyo kuwa maxaan ku yiraahdaa wax gumaysto bulshadii marka dhib tiro badan baa ka dhacay waxa kaloo xusid mudan inay aad loo dhibaateeyay bulshadii oo qaarkood hantidoodii la boobay qaar xabsiyada laga buuxiyay qaar guryahoodii la boobo la degay gabdhuhu inay xabsiyada ku umulaan ama ay ku dhiig baxaan waxa kaloo jiray xusid mudan in gaadiid shacab leeyahay dad shacab ay leeyihiin oo baabuur ah oo UN u shaqeynayo intii hangarada lagala soo baxay oo la gooyay habeenimo oo qoryo la saartay qoryo maxaan ku yiraahdaa dawladdu leedahay la saaray haddana lagu dagaal tagayo oo lagu la leeyahay dawladda iska leh oo dagaal bay galayaan ciidanka ay la socdaan la leeyahay waxyaalahaas marka aad u tiro badan waxa ka mid ah qofka reer gada ah oo gada jooga inuusan dhaqaaqi karin ba haduuba fakar ahaan ka soo horjeeda dawladda federaalka sideedaba xaq u ma leh inuu dhaqaaqo
حمر تجو كان حمر جو أنا سحمها إنه قبل كيماد وحاسو أنه وحيد حد قلب ترى بدن وضد كا الرجال كذا قفصري بهيد ويسن حقوق ولا هين إني أركتيدو عادي كهديبتان إني كمد نقدان ضد كا عادي كه واحد دليل كرو إني سكمل نغني أي س ليه هذا كمد بمتهدين حكوك جور عنتي وح هيدنا بالسجود قبل كمركز قعدت كوه هيسي وحي آمن سنتهاي يدين كوك جور عنتي سلا صحيح نبكاس مركا وفرب بدن ودي واحد لقى شكين كرانا هين أي قبل كفجر أنا قمر كتجتان كيجي أن مش تجي لب قطب بهيت قطب وحوها بل إن هالشيس جري ومر كصيادة ها فهد ياسين أنا دحمري أنا جي أسجى ينن كله وها إن وحنا صو أفجره إن كقيب قات قيب تدا كوبات وسو إيش يجري تاسي وحنا مري عم بيسيد وان هشيني وحنا كون هشيني وحنا سانة سانة مركا إن هشيس كاسنا قيب كهذا برشر كان ترى ده بدن يدك ديجان كهيستنا إن بل إنت عندي مكرو أنه عندي مكرو سيدا سوا لكن إنت عن جوبي وحنا سلاي هاي واحد بدن بتك قبتي ووحي عند برشر كهان واد إنتي هشيس كينا ويران حنا سلاي هاي سديد فردي بانك قالي أو إن عن سكودة يا إن هشيس كلا دمايستروا أو دة كي جبل كو أي مادان عبد الرشيد لا لحظة الله هشيس كلا دمايستروا أضيال بدن بان سكاني أو ديجان كا إنه سند عند قال جبل كقديعين لوقان عي عبد الرشيد إنه يمادو دة كا أطروا قردا دولة أيضا أي برشر كدايان هشيس إذا أيضا وحيقلا شركة إذا وحيقلا قيب ولا ميت كم إذا تريها عيد مدى لقطة جنرال بيحي مركا وانتي مركا انبش جوبي وحيالها ان اسلاي هيواد حبات كبد الشيء بكبدت لكن مشكله ده انت يا بدن يا حد قلك انت سبب وحو دحاي انت انو كم مقنا ان كم مقنا انا قبل كتغين يو كدب وحجري وحتر بدن او دحاي او فول حنو aan laga sheekeyn kareen xilka markii lagu magacaabay xilka awoodiisa aduun ku shaqeynaysey oo go'aanada qaar adigu ma gaari kartay usually ha qaar waa gaaraysa oo waxa isku dayaysa inaad markaas si sax ah u shaqeysato qof caadi ah oo maskax furan tahay garan karo waxa aad geysatay oo dambi ah in adiga ugu kali noqonayaan hadhow constitutional caadi ah aalamiga aad ka fakartid qofka dambiyada gala asagoon bay dusha ka fusha marka intaan uu meesha joogay tacdiil qarkood iyo decision qarkood waa gaaraysa wixii xuquuqda bini aadanka iyo xadgudub dowladnimada ku ahaan waxaad ku qasban tahay inaad تجديدات قسم الدكتور هذا مسلمين كم ولا سوي واحدة من الكاملة كر إيجابيين ولاتين كده الشعب كاملة طوق حول هذا كا هنتيلو كاملة ما دين أسبوع عن وحنا بقرب سنة نلاقي هاي سي جوجو هالوحي هالقاء حمر الوسط طورو عبد الله صوريو حيا بدون نصاص كلها عن قانت كتابي با كاملة وعندك أيضا جوجي ونري مسي مسلمين كم وحالي لا بحد نكرس حيالا إلي يا كبرنا أنا كملها وإنه كان يكون يعني يقول لك كتر قبل أيضا أجبتي دولات إذا أنت على يقول لك اللو بيستي وأي كم يتهاي إن ذاتك هنتي دو دي لقاته وأي كم يتهاي إن ذاتك السفر وايا وبيحي وايا وأي كم يتهاي إن قفك السياسي بوهرير جدو وسن أي ربورك مقدوشة تيجي كرين وكدو في كرين كل دليل كلن أسوأ فكر أهان كسوه رجيدا ما مكا مكاس في الزمان هو قابلني وضحوينة محمد عبد الله برماجو أيها حقو إيمي مالي من المحكمة إذا تريح عيد مدى الوقت حان وكل شيء تدري إلا لا تصدح إلا لا تنهي أدد قولك الشقيري أيوه حدوك أنا ليست أوليها تدري إلا لا تنكان هي أدد إنجي أوسك صومالي لأه محمد كل هذا يترك الكونترات هي لقاطعة لما تقول إن حتجي تضرب الحلو ولا صار مش حدود بعد وين وده موادين لو اللي قاتيني وحاول دي سرط محيطها إذا كان واحد حريه الله حتجي تضرب الله حريه وحاول يري كونفرميشن بعد هاي ناي عبد الرشيد نجرانا
وحودي محات حقيقة وهي سبالك أنا مزورك أنا لجوه أنا لأك وح عبد الرشيد إن لجرتي عنا لجرنا هذه حتى لجر عبد الرشيد ومؤدين فكر بالوقت اللي دموي هاي إن قفك أصلا فكر هذا اللي بعطيه سحمة أنا مرتي مكاسي ها جنرالكو قوي من جوي لو كرسي لان حق وكالا ديغاني وحنكتن إن وعي ذات كان إلا دي معتيه سحمة مركا ما فرين إساقة أقوني أو وطيمي أم سيئة كدارة لقودي أصبح كلية هاي دوية دا سوق قارتي قال لك يسوح حتى صباح يسوح ملحوني هاي ريم ملحوني هاي ريم ملحوني هاي شاسي ري وحنكو يري عردها سحمة ما سمعين كرا يردها وقت بين لقى هذا تقنان أنت كوكان أيوة وسكوكان أيوة ورواجه النوبريان إلي أنا شغال أنا بس كذا لي مو بحي وأحيانا هو بكلف هيبة إن مش شكرت وصوت وما قصير وحن صلاها قاب دولي بدون فكرين وكتاي لكن وحيس بعدين أتاكني تهاي قولي مركزا سيبا أنا كبحي أنا وأنا عم يتكلم يسنا حوار بوالي حن سوية لبرني ما كي هاي أذا يدك يكون تركت لي هذا جوا كجوي ومرك على هذا دقة جوي والشاري إن جنرالك وطو إن كحمد لله دام حرة أيضا الشاري يدك بعوتو إلى جاي وقولي الله سارتي ودك حق بيه حبسية لك بوحية دي جدو وحبسية لك قاركوت كدل مين أيضا ضد الحبسية إربورك لك تحيلي أيضا قولي يدك شعب إليهن سيخسر وقول حماء الودري أي هذا روحه تمد إن هذا لا يصدق إن لا تنهي أدوات مقال الجوي هذا على كسر بعيد وحيسو بحد ما كان وش إني دولة دول وكبر حين وعي بقى أتاكت هاي جوية وحاسد إن صدق إن لا شن تبأور الجوي هذا هل دفاع إسكال وح هل دفاع إسكال بأمر تصورا أنت ذا إكزامبل بأمر كحقوق الإنسان هاي حنوصل بحد يوصل بقدر يعطى كل دولار وحقوق الإنسان هاي سدح كل دولار على قف وحمانتك كم مكان عدل بقول كل دولار بقول سنت كل دولار دولة الصومالية مكة وكان كتقف كمواد كصومالي بقى أنت كم مكة من بأمر لا أنا جرتوا عيدا ماذا هي ستة مركا مايا هاي إذا ما ذي ذا كلنا مركو حو أديك سنة يا ده إسكا low education أو low people كهوساء أيو كفولين يا إن دحان ودان إس ده بعد السنة وحواية إنه تدا بس على لحسة عهبي إنه وقفك الله صاحله ده بعدين وقفك الصبح يا ده شنسع الصبح نم وفعل كفوليو قفك ودم بيلك ريجو أسوق هبينك لحسة وصاح الله يا لكن قفك وحفولين يا شنسع عهبي إيش الصبح نم وفولين يا dambiilaha marka qofku ka dhigaya laakiin qofku macquul waa garanaya waxa qofka dambiilaha waa garanaya sidoo kale waxa la ii sheegay maalmaha hadda dhibaantaas dhacayso inuu gobolka joogay ba habeenkaas inuu bari habeenka baawurta la jarayo inkastoo aan xaqiiqo u habeen laakiin dhibaatada marka ay dhacayso isaga joogay marka ayadoo in dibka ay soo dhaceen oo haddana uu mid ii yimid jananka uu leeyahay dadkan saahan la yeero waxa ii soo baxay marka in meeshii aad u qurux badnayn oo marka ma la hadashay fahad iyo kulanjiis ma la hadashay arintan ما كلا دش. مركان أنا جرب كرتة أنا أنكو يا رب عليو أنا قبل كإيمان يعني ما نسي قوانين كلنا وعند الشيش كجلني هوها هو حوها فهد بوها مركان مشي يدور لب كارك كيف هاتور قد بنا قري در أو أنك لا هضيو وحن مشي سعودي نسي صح لكن ودي دينك جواب. مرك ودي س حل جاسي محيه هاد مركان كلنا جيس قبل كجد. ما مدة ودولد أقوم أقعدني هاي مش مدة أقوم أقعدني هاي. gobolka waxyaabaha aad sheegtay inuu ka fuli horta dawladda wuxuu magacaaban yahay madaxa shaqada iyo shaqaalaha laakiin gobolka markuu joogo shaatiga maxamed abdullahi farmaajo qaba ama madaxweyne ma aragtay waliga cunug yar oo la leeyahay intuu qaato qamiska abiyo dhulka ku jiiday oo la leeyahay waraabaha shaatiga ka haleen ama qamiska ka haleen
shaatiga maxamed abdullahi farmaajo ka shaday dhulku ku jeedaya isaga dadka xiraayo isaga dadka leenayo isaga baabuurta jaranahayo up to down asaga way marka mana ka dhaadhicin kareysid wax isku day inaan ka dhaadhicin arad san sax ma ahan laakiin jawaabta ugu horeysa lagu siinay waxa way dawladnimada ma taqaanin asal gulay dawladnimada ma taqaanin al gulay okay arinta marka mu gudbisay madaxweynaha waxa laga yaabay inuu arinta la soo xan laftigeeda dhacdooyinka dhacay mu gudbisay arintaas wallahi walaa lumaya aniga madaxweynaha de xiriirta Soomaaliland lahayn cida aan shida fudud ee shorti kadka aan wadanka ku imid kalena shaqeeyay wuxuu ahaa fahad oo aan qoon dheerna isu lahayn iguna qanciyay waxaan inaan la fududeeyo oo ii sharaxay wuxuu asagii Cabdirashiid dhexmaray inay heshiisku dhow yahay taas ii fududeeyay isagu ah taas markay ugu kaliftay laakiin madaxweynaha xiriir ma lahayn waan u gudbiyay asaga waxaan saacadeen inay saxayn marka laba su'aalood baa isweydiyay waxa meesha ka socdo inay sax tahay oo ku qanacsan yahay iyo inuu san damba kala hayn dadkan iyo waxa lagu sameynayo isnatin shaqo uu san kula hayn damba uu san kala hayn dadka inuu arko inuu san de I don't care inta kulan jiis marka aad shakhsi ahaan aad dadka daawadayaasha ayna daawanaya adigu warrintid qof noocay ayuu walaa walaa horta kulan aniga aqoon hore ismaan lahayn malinkan gobolka aadayay waxaan maleynayaa waxaan baxay 9 saac oo galabnimo gobolka aaday habeenkii ka horeeyay baa rag qiyaar iska yabareen malinkaas ayuu horeeyay gobolka isla tagnay laakiin aniga shakhsiyadeed markaan ka hadlo wuxuu yumun binki igu la yaabka badnaa ugu dhaqan ku xumaayaan arko exactly ergaasina isticmaal ma jecle laakiin waqfki ila yaabka badnaa yaan arko magac dawladeed tas ugu dhaqmo waxa maqli jiray qof baa magac dawladeed ku qaraabto oo dadku dhibaateeyo waa shakhsi ila yaabka badnaa ee jago hoose ka hayo dawlad ee haddana dad Soomaaliyeed shaatiga dawladda ku dhibaateenaya ma dalika waxyaalaha hadda uu sameynayo iyo waxa gobolka ka dhacay ma rabe wax aad wada idaacad ka sheegi kartid ma iqaabka loo dhaqmay waxay ku fiican tahay waxaan sheegayo wax iska beeri sumo waxa jira dagaal inay ka dhaceen oo dhexmaray ciidamadii oo wataa Cabdirashiid wasiir Cabdirashiid iyo sidoo kale ciidamadii kale ee dawladda federaalka ay soo dirtay waxa jira ciidamo laga qabtay Cabdirashiid ciidamadaasi qaab noocee loo dhaqmay hadda faafayn keysid walaan horta hadaan ku waramo taas wax yar ka shakeeyo horta ciidamada Soomaalida waxyaalahan faa'iidada aan gobolka ka soo qaaday waxa ka mid ah ciidamada Soomaalida ee la geeyay meeshaas exactly waxay ahaayeen ciidamo aad u wanaagsan ciidamada Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo matali kara dalka ay u dhashay way khaasatan ciidamada gurgurun aan ugu bartay saraakiil akhyaara joogtay ciidamada Soomaalida oo sharaf la weeye dalkooda inay u dhintaan aaminsan way ku dhiran waxay wax u barteen ku dhiran inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan Soomaal garan dagaalada marka meesha ka dhacan intaas waa ciidamada aan bartay runtiina aad baan isleeyahay qof kasto Soomaaliya waxaan kala dardaarmaya inuu ciidamada Soomaalida ixtiraam iyo karaamo siiyo wajiclaha aniga inta ka dib ciidamada Soomaalida dagaalka meesha ka dhacay iyo ciidamada sida ay loo qabtay aad bay u fiicnayd ma umalaynay inuu jiro ciidan Soomaaliyeed oo ama isii soo diibay ama la qabtay oo si xun loo la dhaqmo marka ma la gudbiyo Muqdisho ma loo gudbiyo mise daniyad diyaarad baa la saaray intaan anigu joogay intaas soo jarban okay ma la xira markii I don't know Muqdisho markii la geeyay ma garan karayo taas walaa cabanayso waana la xiray la maqlayay laakiin xaqiiqda dhacmo u bahayo laakiin waxaan ku hubaa from bulaxaw to dolo oo diyaarada laga saaray si sharaf iyo karaamo leh bay diyaarada lagu saaray waxa jiray xayiraad la saaray Jubaland laftigeeda oo diyaaradii laga joojiyay duulanka ciidamadii la geeyay gobolka Gedo la geeyay iyo arinta Jubaland arin isku xiriir uu ka dhaxeeyay ha xiriir weyn ba ka dhaxeeyay runtii horta gobolka Gedo really waa gobol lagu ciqaabay waxaysan ayagu ayna kasbanin dhibaatadan ku dhacday oo ciidamadan la keenay gobolka dagaalkan laga qarxiyay meesha haddii wax ayagu ay sababsadeen ma aha waa wax la soo waariday dagaalkii ka dhaxeeyay siyaasadii Jubaland iyo Soomaaliya ba halkan loo soo raray marka
حرير وين بمرك الليين ومشى ومشى الولد الدري جبلان الولد الدري هايوي وأحمد الربيعين لقى الولد الدري قرشون أنت وكوين يعني كان كذي الولد الدري ربو معهين قرش مدى كوين وأنا مشى لقى الشرح كرين بكجري يجري أنا قرتين تي لساري جبلان رونتي واحد فول حم بيه هذا وأنا دلقى شكين كرين أحمد وأسك الدفاع حقنا ولي أحمد وأسك الدفاع سبتوا أحمد وح example هيد وح جل كده عين وهم دبعت دار شعب كلوجيست وهنتي دو ذا لقاته وبابورتو ذي لجرتو وإذا كان لك يعني نفتي جيسة مشارك أسرة عموجي نلاش يدور لأنه حاله صار يبلح ويلوق يدور وأنت بيجون بلا صار تك عيا بحسني هدو راشين تاي هدو شذالي هاي هدو داوعي هاي هدو استذالي قبل كلاي قاضي هذا marka dibka gobolka gada ku dhacay ayaa tusaale u noqotay inuu isdifaaco ninka la yiraahdo Axmed ee real inuu isdifaaco aniga naftayda ku sabood gareeyay xaq buu u leeyahay maasi lay sababtoo ah waxaan ku dhici lahaa ilaahay wuxuu leeyahay maxay aayadii ahayd haday ida dakhlu qaryatan afsaduha haday qaryo soo galaan mufsidiintu wa afsadinaya a'izzat ahliha adilla dadkooda oo sharafta iyo karaamada leena dulli bay ya ka dhigayaan exactly sidaas uu maxay ilaahay haduu iska difaaci lahayn waxaan ku dhici lahaa ha dadku dadka la baaran lahaa guriyaha la qaadan lahaa baabuurta la jaran lahaa really marka inuu is difaacani waxa ku support garanay waxaan leeyahay good job baan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabtay waa iska celiisa waxaan reer gadaal rubin iska celiyaan oo yiraadaan waxaan sax ma Cabdirashid marka asiga go'aanka uu ku taagnaado ma taageersan tahay marka aad dib u fiirisid maya never mana la taageer karo laba option baa u taagnayd option waxa inuu isaga dhaxbaxo oo uu santaal meesha ka ridin bay ahayd hadii dawladda ciidankeedii wixii uu arkayno inuu heshiiska dhameystiray ayay dadu leeyshii oo uu santaal koobka ka qarxinin waxa ay dad baa dhamaaday dad baa barakacay dad aan mudnayn inay wax maamulayn baa gobolka maamulay asaas sabab u ah maad garan sabtu waxa la yiri geeriye maxaad adiga hoota tartaab aliir markaasi tiri qofaan meel lahayn ba meen u yeelo mid iska shaqalaanay xamar joogay bu shaqo u sameeyay asagaba sameeyiba marka maadaama gobolka mudana maamulayay hadii asagii la xiray oo meesha laga saaray gobolka in lagu dagaalamo ma ahayn dhisishkaas uu qaatay ahayd marka absolutely aad baan uga soo horjeeday wuliba waan kala hadlay aniga ha anoo mareekan u socdo oo maalmihii uu ayaga la heshiinayaa baan u sheegay waxaan ku yiri ogsoonow maxaa Cabdullaahi Farmaajo Xasan Cali Qeyraar Raisul Wasaare markaas iyo Xasan Cali Qeyraar ma ahan ku yiri dadka umaleedis niman dhalinyaro weyn niman reer magaalo weyn niman kula challenge gareen kara weyn ama la heshiin ama diska daa tal Nairobi dan ku yalla ku raadnay marka waa ka soo horjeeday aray real waxaan isleeyahay waxna taageeri karnaa mabaheen bambaduucas dad Soomaaliyeed dhamaadaan askar Soomaaliyeed iska horkeeno deegaanka lagu burburo cidna ma taageeri karta bad saxna ma aheyn khayr asiga laftigiisa arintan kaalin ma ku lahaa maadaama aad sheegtay inaad iskiin baray kulanajis oo isku yimid ay khayr ma warka ma hayo khayr aqoon ma leh aniga waxa jiray in lagu eedeynayo inaan xilki ka qaaday intaad joogtay gobolka Gedo macallimow arintaas ma jirtaa walaal horta arintaas waa maqlay macallimu waa nin deegaanka u dhashay dadka shaqeeyay dawladda federaalka ah ay la shaqeysay oo dawladda Soomaaliya ay la shaqeysay gobolka ayaga asaga abaal badan buu ayaga u galay gobolka maaha wuxuu u galay ayaga ujeedkoodi ayagu ay wateen dawladda Soomaaliya abaal buu ugu galay qaabkii guracnay ayagu wateen buu aad u support gareeyay waana kala shaqeeyay marka ayadahana de boqor buu ahaa laakiin danta gobolka kuma jirin aniga markaan imid human being caadi ahaanay wax ku dhici karna waa isqabanay ayagaan xilka ka qaaday yaanu kama qaadin mana ka qaadi kareeninba anigu kuwa maamulka macmalka ay ugu sameysteen de anigu ma ahayn oo de dhinac security-gan joogay kulana jis baan ka qaaday oo ayaga asnagu ogyahay markii xilka laga qaadana sidii ugu sharafta badan oo qof bini aadan loo sharfaan u sharfay waa marti qaaday sideed qof oo yasaga oo jirta man diyaaradda saaray waa anba bixiyay u maleen ma haye adna shay oo in aniga la iweydiin karo asaga ah authority hadda de aniga hadda aan maamulka
meesha ka jiray aan xil uga qaadan ma lahayn laakiin isqabad yaro anaga waa jiray dalabana almadeera oo deegaanka wada dhashay waan ahayno ma isqaban karnaa laakiin aniga waa sharfay waa karaameeyay waa sahayay waa anbabixiyay si qurux badan laakiin natiijadeedu waxay noqotay inuu in inta xamar lagu xiro lagu dhibaateeyo iska taagna xamar oo hoteelka ku go oo ninkii inta gobolka uga shaqeynay abdullahi kullani waa iska macruuf inaba suugida laakiin maxay tahay mar hadii aad shaqteen oo shalay la shaqeynay ee naadana xayiraad la saaro muqdisho lagu xiro xar weyn ku xusuusi hadal waxa jiru aan anigu aad u jeclahay oo xasan sheekh madaxweyne xasan sheekh weeri diiqa lagu hal lagu galay ariga martay madaxweynaha wuu la soo daahay nimankan dhaqankooda waxa waa qofka inay diiqa galiyaan markay diiqada uga faa'iideystaan kadibna ay qashinka ku tuuraan waa intaaba shalay waa daawan kartaa idaacadaha iyo social media-ha boqor buu ahaa markuu la shaqeynayay abaalna wuu u galay laakiin markii meesha laga qaado qof aad u liitaa lagu dhiibayaa xabsigaa la dhigay ama hoteel baa lagu xiray hoteelka kama soo baxo markuu intaasoo jeer damcay inuu soo baxana hadda waa loo diiday ninki shalayba maba ahaba waxaase la yaab ah ninkaas masuulka ah odayga ah oo deegaanka u dhashay oo weliba abaal kuu leh marka qofku abaal kuu leeyay wax kale way moogtaa waxaan xasuustaa marka qaarkood qaab uu kusoo baxay aada u fool xun oo inuu xataa damcay inuu si hoose kusoo baxo oo diyaaradda dhan intii laga dejiyey dadka la yidhi ma bixi karaan haddaan isaga laga soo dejinin diyaaraddu ma kacayso oo markuu asna diiday rakaabkii lasoo dejiyey wali diyaarad kale loo anko inta qofka lagu sameynayo muwaadinka wax loo hamaray oo sharci dowladeeda ma jiro yacni qof qolkiisa jifaad by telefon ku amraayo wuxuu leeyahay ma bixi karo warqad maxkamadeed ma haysto dacwad kama taalo waa masuul soomaaliyeed sheegan ilaa markii dambe dee ra-iisul wasaare maxaa xuseen rooble uu xilkiba asagoo kan oga qaaday cabdullahi koonan oo asagaba uu galaaftayba maxaa yeelay dulmiga markaad qof ku sameynaysid moogta adigu garanti ma haysatid moogta inaad sidaad ahaanaysid marka arrinta marka ninka la yiraahdo macalimu sidaasay ahayd laakiin aniga odi soomaaliyeed oo weliba aniga aan abaal igu lahayn aan meedarnahay weeye oo laba nowlaala aan nahay laakiin kuwii abaalka ku lahaa way wax dhibba u geystay aniga ma hadda marka maxaa gobolka gida ka socda yaa gacanta ku haya ma maamulkii horaa weli jooga mise wax isbedelaa jira walaalow hadda gobolka horta maamulka gobolka hadda gobolka waxaa gacanta ku haya saraakiisha dowladda ama militariga ata ama booliiska ata ama nabadsugidda ama maxaan ku irahdaa asluubta intaasaa joogtaan umaleynaya ayagaasaa gacanta ku haya ayagaasaa hadda maamulo maamul saxaho haddii jiro sharciyad haysta ma jiro marka ayagaasa hadda gacanta ku hayo ayagana hadda sidaa laga sheegaya u dhaqmayaan si saxa ma ahan gado waxaa joogto waa gobol aada iyo aada u weyn waa gobolka keliya uusan joogin hal baabuur oo qori saaran yahay oo shacab leeyahay gado laga mahelo gobolada soomaaliya gobol umaleyn maayo gado ma weyn uu ka jiro waa gobol dadka degani ay dad nabadeed yihiin waa gobol aysan jirin wax xiliftan ah oo qabaailka dhexdooda ka jiro wixii hadda ay abuuraan kuwaan moogay ayagaasaa marka gacanta ayagana hadda waxa laga sheegay waxa weeye inay mas-uuliyiintii xildhibaanadii gobolka iyo waxaasoo dhan ay u diidan yihiin gobolka inay soo galaan gobolku meel goonihu iska taagan yahay jubbaland ma ahan oo dee qoladii federaalka ka jartay jubbalandta kuma jiro federaalka ma ahan waa qabaail meel deganoo dowlad la-aantii 30 sano 20 sano is-xukumayeen isma xukumaan askarti baa weli dhex taagtaagan oo baroomadii wadato ciidanka wadato qofkay rabaan bay hadda ay soo daayaan qofkay rabaan waa celiyaan sidaasna sax ma ahan arrin aada u qaab daran weeye in hantidii dowladda ay lahayd shacab weli lagu dhibaataynaayo muwaadinkii lagu dhibaataynaayo waa arrin qurux badan maaha marka gobolka hadda waxaan dhihi karaa waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowladda culeyskii xilligii aad adiga joogtay ka jiray hadda ma jira ha waa jira weli soo laabtaa la dhihi karaya waa ilaa hadda wajira okay marka maxaa isleedaha marka waa looga bedeli karaa waxaa looga qaban karaa laba sababoodba sabab horta gobolka gado wuxuu u baahan yahay ma maqli jirtay waxaas waxaa loo baahan yahay gargaar bini aadanima loo baahan yahay gado waxay u baahan tahay gargaar siyaasadeed oo deg deg ay u baahan tahay
oo ah in dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo guddi degdeg ah oo arrinta gobolka Gedaha maartay xaliyo. Gobolka uu sharootaysan yahay, afka sharoota ka saaran tahay, dadka gobolka ma hadli karaan, aragtidooda ma dhiiban karaan, dhibaatadii baa weli haysato. Dhinac kale markii laga fiiriyo wararba sheegaya in maxaan ku raaday weli la abaabulahayo in jabhad gobolka ay ka samaysanto, dawladda deriska mid ka mid ah lagu xiriiriyo lagu xiro halkaas looga dhigo maxaan ku raaday jabhad horle la sameeyo oo Jubaland lala dirro, dawladda federaalkaana lagu barashar gareeyo in waxa ayaga ay wataan waxaan ahayn ay soconeen. Markaas waa jira kolay waxaan isleeyahay dawladdana way ogtahay, waxa information aan ka hayaan inaan ayaga la wadaagaan jecelahay, laakiin hayaal hadda aan ogahay halkan laga ma sheegi karayo, wax laga sheegi karayo cadma. Waxaa jirtay in xildhibaan Cabdullaahi Kule Najiis maxaa la dhahaa oo aad ku eedeysay in dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Gedo asagu qeyb ugu weyned ku lahaa, in maalmaha hore laga qaaday ilaaladii ilaalinaysay kadibna cabasho badan uu ka muujiyay arrintaasi, sidee u aragtay? Walaal, horta aniga laba jeer baan hadda xamar u tagay arrinta gobolka Gedo iyo in dadkan dhibaataysan ee hantidooda maqan tahay oo gaadiidkoodu maqan yahay oo la dhibaateeyey inay maxkamada furtaan oo looyar loo qabto. Laba jeer baan u tagay inaan looyar u qabto dadka ayaga. Cabdullaahi Kulaane, marka ani waxaan aaminsanahay in dambiilayaashii Cabdullaahi Kulaane ku ka yahay ciidan masuulidda inay maxkamadda wajahaan, asagana xasaanada uu ka banahayo aysan u shaqeynin oo maxkamad u tago, dadkuna ay dacwoodaan. Taas horta waxaan ku siinayaa anbasahan ama si aragta in laga qaado Cabdullaahi Kulaane waarid xasaanadu u leeyahay. Anigu sida sharciyana saxda ah muwaadis mazuul Soomaaliyeed, marka laga qaadayo ilaalada, markuu mazuulka dalka iyo dadka iyo qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyo oo mazuul sax u yahay, sida saxda waxa weeye intaan laga qaadin ilaalada kale loo keeno, ilaaladu waa laga bedelaa. Laakiin in ilaalada asaga u shaqeeyo la joogtay laga qaado, xataa waxaan ogahay in xataa darawalka laga qaaday rol gaar ah uu wadaa in laga wataan uu, markaasna uu yiriya tolahay qabiilkii dad oo maaragtay iska cidooda ay u gurmadeen u tageen. Waxay ku tusaysaa marka dawladda Soomaaliyeed siday u ogtahay Cabdullaahi Kulaane inuusan muwaadin Soomaaliyeed oo mazuul Soomaaliyeed inuusan ahayn oo qaran Soomaaliyeed u shaqeynayay bay ku tusaysaa horta. Laakiin waa xilliban qaran. Aku soo wadaa. Xil dhibaanimada iyo xasaanada Cabdullaahi Kulaane markii laga shakeeyo waa isku wax kale. Xasaanada uu Cabdullaahi Kulaane uu hadda sheeganayo waa Xasan Sheekh madaxweyne ah oo mar madaxweyne Soomaaliyeed ah oo mar oday Soomaaliyeed ah oo mar xil dhibaan joogta ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Shariif baa lagu ku ixtiraamilayaa asaga iyo fahad. Diyaaradoodii ay yiraahdeen ma kici karto oo tii baladweyne u socday ay dhaheen ma degi karto oo aad ogtahay inay marna sii noqonayso marna soo socday hawada ahayd meelahaas ku dhacay. Xasaanada Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif lagu badbaadin waay, asaga see ugu badbaadaya, sees asagu ay u difaaci karaysaa, mid kalena uu ku sheegaya xasaanada xildhibaanimada iyo xasaanada muwaadinka Taiwan. Muwaadinka maalinku u dhashay xasaanad fuul ahaa haystaa maalkiisa, sharaftiisa, karaamadiisa laguma xadgudbi karo ilaa inay maxkamad fasaxda moogu. Xildhibaanimada xasaanada xildhibaanigu waa temporary, mid kale mid baan ku sheegayaa qodobkan ahaa wuxuu ku jiraa dastuurka Soomaaliya uu ku jiro oo ah xildhibaan lama maxkamadeyn karo, waa qodobka ugu istubirsan horta ku jiro maxaan ku raadayay dastuurka Soomaaliya ku jiro qodobka ugu istubirsan wey ka horta in editing lagu sameeyo waa lagama maarmaan, sababtoo ah haddii mid ka dambiga gal uu xildhibaan yahay, kan hadda dambiga galan uu xildhibaan soo noqon doono oo cidooda inta u tagu leeyahay daxsanada la isiiyo waa la raadsanayaa, soo xildhibaanowda criminal lama soo baxayaan oo dadka hortaagan oo kulligooda dambiilayaal dadka u gargaaray marka. Sidaa daraaddeed
anigu aaminsanahay in laga qaado ilaalada laga qaado xaqna uma laha inuu weydiisto, sababtoo ah haddee askariga Soomaaliyeed sharaf iyo karaam u leeyahay wuxuu waardiyeyn karaa qofka karaamada leh iyo sharafta leh waardiyeyn karaa, laakiin qof muwaadinka ku tumanaya asaga sawir ilaalin karaya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inaysan samayn doonin maamulkiisa Argosi, Faad Yasiin ilaaladii laga qaaday, kulan G sidoo kale ilaaladii laga qaaday. Soo marka uma muuqato in hadda ma aragta arintaasi ay bilaabatay oo bilaabay tahay Argosi. Xasan Sheekh qasaa dibnaahay. Madaxweyne Xasan naftigiisa dibnaahay soo bogay. Tiisu ka hadlay markaa madaxweynuhu. Xasan Sheekh qasaa dibnaahaba. Waxa la ciirsan yahay xubuduhu ka daldacay saasaga ma hayn xamar. Sasaga maahayn waxa diyaaradda loo diidanayo hawada ay diyaaraddiisu wareegayso saxada shaq maahayn naftiisu dhibana u ahaa tiisu ka hadlay marka. Laakiin madaxweynuhu Soomaaliyeed waa madaxweynuhu Soomaaliyeed wuxuu ka hadlay madaxweynuhu Soomaaliyeed dastuuriga ahaanba dastuurka ma siinayo qofka dadka dhibanayaasha oo dhan ma hadli karaan inuu dhaho asagana dastuurka ma siinayso. Really madaxweynuhuna waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo madaxweyne ah, waa og yahay in muwaadinka iyo maxkamadda aan loo dhaxayn. Sumadgara marka madaxweynaha mid uu ka hadlay waa sax waaye, anaguna waa qabnaa inuusan ka argoosanin kuwii dambiilayaasha ahaa, marka wuu awooda hadda Soomaaliya inuu ka argoosto, marka anagu waa qabnaa inuusan ka argoosanin, laakiin waxaan ka rabnaa inuu fududeeyo mujtamaca dhibanaha ah inay xuquuqdooda helaan. Sumadgara marka madaxweynaha tiisu ka hadlay asaaba dhibana ahaaba tiisu unbuu ayuu ka hadlay, laakiin midan kale waxaaba looga fadhiyaa inuu dadkan dhibanayaasha ah oo ama reer gada ha noqdeen ama reer banaadir ha noqdeen inuuba arintooda dadajiyaa laga rabaaba. Xildhibaan Cabdullaahi Kulan Jiis iyo sidoo kale Fahad Yasiin oo agaasima ka soo noqday hay-adda NISA waxaa lagu eedeynayaa dilkii Ikraan Tahliil oo jahawareer badan uu ka dhashay qaabkii wax u dhaceen iyo xogtii iyo wixii oo dhan. Maadaama adiga aad madaxii amniga gobolka Gedo aad soo noqotay, nimankaana aad in muddo xoogaa la shaqeynaysay, wax oo faahfaahin ma ka haysaa kiiskaas iyo sida uu dhacay iyo hadda xog wax haskaysid? Wallaahi maya walaalow, ana arintaas kiiskaas wax xoogaa kama hayo, laakiin hal mid haddaan sheego waxa weeye Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii hooyadii harka ka jiido sodohdii hoos ma geeyaldhaa. Haddii Kulane iyo Fahad reer Gadooy matalayeenoo midna uu ku koray uma dhalanine midna uuba yimidba, haddii Fahad iyo Kulane Gado Kulane ninkale Fahad baa ayaa reer Gada ah, haddii labadoodii saa u galeen oo ay dhibaateeyeen uma malaynayo reer Banaadir inay hoos u jiidayaan, inay reer Banaadir hoos u jiidahayaan uma malaynayo. Dabiiciyan dad hoyuma binka oo macno la leeyahay maaha, sharaftiisa iyo karaamadiisa toona ayaga labadood intaan ka aqaano wey. Laakiin kiiska Ikraan Tahliil anigu xukumahayo waan la murugoonayaa runtii. Doctor Tahliil anaga marka reer Gadanahay abaal buu nagu leeyahay, dhaqtarkii gobolka degmada Luuq ka shaqeyn jiray buu ahaa, dad badan oo reer Gada uu aad u caawiyey, nin khiyaar ah oo waa aad wanaagsan oo dhaqtar u ahaa gabadhana. Runtii waa murugo oo Soomaaliyeed la murugoonayo gabadha. Qofka anaga Soomaali haddaan nahay dad badan baa naga dhinto, waana naga dhintay, waana naga dhintaan, laakiin si baa looga samraa. Waa jecelnahay in gabadhaasu ay xuquuqdeedii hesho, mid kasto ay ku maqan tahay in Ilaahay ka soo saaro. Murugadana waa la qaybsanaynaa aniga iyo dadka ilaa fakarka oo caqliga saliimka holeyna oo dhanba waa la qaybsanaynaa inay sidoo kale waxa uu eedeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe oo dhahay waa kansar ku yaal Soomaaliya. Marka hadalkaasi maxaa ka keenay is leedahay? Niyo horta waan fiin fiirsaday, waxaan is leeyahay hadalkaas markii uu sheegayay Fahad shucuurkiisu waa isbedelay kii Jubbaland iyo Axmed Madobe lagu soo hadal qaaday. Isbeddel weyn baa ka muuqday, xanaaq iyo yani waxa la yiraahdo body language kama ka fiirisid, yani uu isbeddelay Fahad Yasiin.
waxa waxay ahayd waa siyaasad weeye oo siyaasad baa lagu tartamay inana guri uga ma shaqeynaynin dad Soomaaliyeed iyo sida loo xukumi lahaa laga hadlay inuu saas shucuurkiisa isu bedelo oo xanaaqa ma ahayn waxay ku tusaysaa xanaaqaas waxa uu qabay ku tusaysaa ayuu fool xumad ahayd qodobka kale wuxuu isticmaalay kalimad aad u foon xun ah hebel waa kansar sax ma ahan erigaas waxaan is leeyahay eriga xanuunka kansarka meeshuu galo waa la gooyaa lama daawayo marka wariyaha wuxuu yiri waa dilaysen asna wuxuu yiri waa kansar ani markaan caqligayga this myself naftayda markaan ka hadlayo way aragtideyda anu waxaan u qaatay ma aana dili rabnin waa kala goyn rabnay erig saasuu noqonaya maba aana dili rabnin inaan kala goynaan rabnay way kowba in la kala siiyo bade macnaha iqraar buu sameynaya inuu dilay waa nuuc iqraar wey baan isleeyahay aniga hadal saxaana ma ahayn hadal siyaasina ma ahan siyaasadda waxaa la yiraahdaa inta ay joogtaa lagu dareeraa mar haddii la kala adkaado dadku waa friends way waa saaxiib way very example hadaan ku siiyo qof uga dadaal badan miyaad garanaysaa madaxtinimada iyo jacaylkeeda iyo inuu kursiga kusoo laabto maxaa cabdullaahi farmaajo ma jiro maxaa yeelay inuu madaxweynuhu soo laabto iyo inuu fahad madaxweynaha rabitaan badnaa sida dee la ogyahay madaxweyne kasta wuu tartamaayo electionkiisu galaayo maxaan ku iraahdaay doorashadu aad buu dad u raadiya sooma meesha electionka laga yiraahdo saaxiibkaana saaxiibkaagiina cadow uu noqdaa cadowgaagiina saaxiib uu noqdaa waxaa ka muuqanaysay markuu xilka wareejinayay iyo marka uu maxaan ku iraahdaayay xafladda sameynayay baad si honesty ahaa oo qalbi furan oo wax kasta ha qabo oo faraxsanaan leh laba nin oo aad ugu dagaalamayay madaxtinimadana xasan sheekh iyo waxay ahaayeen maxamedullaahi farmaajo wax hadda aad is leedahay shucuur oo foolxunna kama jiro laakiin sida uf aad u dhaqmanayay si waxaa weeye iska caadifaysan oo aada u foolxun bay ahayd ani aragtidayda bal waxaan leeyahay qodob haddaan ku darsado ereygu isticmaalay asaga haddaan isticmaalo aniga waxaan dhihi karaa waa kansarkii siyaasadii maxamed cabdullaahi farmaajo asaga fahd yaasiin haddaan isticmaalo ereygu isticmaalay haddaan isticmaalo the language-kiisa waxaan dhihi karaa waa kansarkii siyaasadii maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu mudan yahay iyo waxa uu sameeyey waxaa aada u yaqaano ninka la yiraahdo madaxweynaha keensaday laakiin maxamedullaahi farmaajo madaxweyne la doortay wey shacabka sharaf buu ku dhex leeyahay runtii waana aaminsanahay bilmunaasaba anoo ka faa'iideysanayo in madaxweynaha wixii ka khaldamayna waa human being wixii u saxmayna ummadda soomaaliyeed buu u saxay wixii ka khaldamay aniga waxaan ka aaminsanahay ciidamada gobolka gada la geeyey waxyaalihii ka khaldamay bay ka mid ahaa in saxna maahayn in la geeyo laakiin bilcumuuman waxaan leeyahay in dadka soomaaliyeed ay ilaaliyaan madaxda karaamadooda iyo sharaftooda in la ilaaliyo laguna ixtiraamo jagadii ay dalka ka qabteen laakiin asaga waa dilaagii siyaasadii maxamed cabdullaahi farmaajo oo mujtamaca ku dhex lahaa aad u mahadsan tahay waxaa jirtay doorasho ka dhacday xildhibaan lagu soo dooranayay laba qaybood ay ka kala dhaceen adigu yaa taageersaneed labadii garab xildhibaanadii soo kala baxay sidees u aragtay horta nasiib darradii gobolka gada ku dhacday bay ahayd runtii in dad reer gada ah ay xarunta baarlamaanka dhexdeeda isku caayaan garbaareyba ee lagu soo doortay maya ceel waa qaciil qaalo baa lagu doortay kuwaan ma ahan kuwa saxa sax ma ahayn aniga fakarkayga ee aqoonta aan u lahaa kuwa dabada ka riixahay xildhibaanadii gobolka gado ee garbaari lagu doortay aqoontaan u lahaa 100% waxaan taageersanaa xildhibaanada lagu soo doortay celwa sababtuna maxay tahay sababtoo ah horta labaduba laba mareexaana wey oo deegaankii uga dhasheen laakiin kan dadka iyo dalka reer gada dhibaateeyey oo fahd yaasiin iyo kulanlijiiska ay ka mid yihiin ayaa kuwan wurtay marka adigu iyaga ahaan ma necaynin waxaad necaysa miyaa ka soo horjeeday ragga kale dad yaroo khiyaar ah oo aqoon yahanaha ku jiray runtii
قيانا أن أقوم بذن أولهين عدة مركز أيضا إلى الشقين يعني. دبعت هذه مركز كو أن كان سمية دبعت هذه دبكو سمية وحقو حلبان هان أصح ولا مركز فيرني هاي سلا يا حي خير جدو حبة بادي حلبان هذا على الوقت أحم مركز قلادة في السومالي هذا يوحيد هجرين هذه جرين وايدن قلنا ماذا إذا كقاضي نايو رير جذوا بتبادلنا لكن ريال وحن لا يهاي أحمد موضوع يحل بأن هذا قبل كجذا لقصوا دورتي علاقة دورتي بتبادل قبل أنا فكر كاسن قبة وأنا فكر كي جس حظا أنا قام أمسنا مركي حيل كلاجع قاضي محاول هاد لويسي وعدي ويدي دعوين بدنا هالكاس كجرا شذا دورتي ده أيانا وقتي يا حيل كوقتي محار أنت دولي ويدي محا هاد حيل كان كوسو أدي دولة عصب ومدحين حسن الشيخ محمود درت الأيات ربطة إن حل أدوه هشيد وأساسه ده لسه وحا كان إن هطله على بقول يحوير هذا كل مقال لهم مقال هذا الكست بوس بوليه حد إن له هطله بيحد مطنطاي لكن أري إن له هطله ما مطمئن هدي عد هذا الوحكو تري سنة والدولة مدحوين محمد عبد الله فرماجو هذا تلوجد بيا أي رد الفعل كسمين عيان يعني. وحاحد لي مدحدي صومرتي ولا شقي سيف محمد عبد الله فرماجو دم با يا حضلي أوارة حضلي حسن علي قيرا حضلي قودح برا حضلي وزيركي وزير كارمها جودها ودن به هاد لهاي مركب بلدويني محمد سكردين حس السنبل وشاهد لهاي وانت كهاد لهاي تعديه وحامس سكردين يسمو مركب تاسع كنتين عن حد هذا بالمناسبة أد بيدتك صاحب ذي هي يجو بورين ولا بقى ضبوا أيوه هيستدتك غرابة يا صاحب هذا يا فم الكبا اللي هين محاد قلت لي ساق قبلك لا بس هو بود بمرك قبلك قلت لي مدو حي أحد بيقدي حسن شيق من حينها وشيق عين عند باشو هن موادنين تقريباتيو وأن وحا السمايين كوي لو بيبل كاها اي سمينيين و اي كاقا عمر قادنيين داد آن مضنين اللوغا لو ادن بيكو قليان اي سن مضنين اينا دمار كودا انتا قارتو اد دادكي شعب كاهم وادنين تاها اد دباتيسو و ادي قدي مدحوين حسن شيقي لا اد لحتا والد اي اينا عرفتو داد زيدا تو اوبشنس مركا حيلكي ميكا قادن مسا دا حيلكي كتا لفتا اينا كعرارو كتاقو وان شيقي مركا مركان كاغه شكيني وكلا يهي مركان اركي دباتده قبل كاكو دعضي وولي بق عيد خاصة اي اي قبان يدو حكو دعيه وان اركي تليه عيدة ماذا اللوكتا انو الساقي هدانا كم من يهي اوسو هلاني انو هدانا انت اسه هرتا اسراعيو ايان قوستي مركان ان كتو انتان دباتين لها انان عرارا كونتي تاسهور تكاليفتي اون لها اللواي قدب كاكلو حاوي مدع كتغي إن كتجه هي قبل كدتك جواب الشيء خاصة تدتك مركز مقال عن كبح هي دولو وضيع شيء دبان ويا روح نقول ماشان مال دي قوي مال جوجي كرنا ماهن وكتجه أكسون هذا إلى هي دين فضو ذي ولي بنتي هنا ما لقى قاعدين مسوي كتك تاي سد حور قضاء بنك قري قبل كه ونفهد ياسين ودري ونو شيء جاي أنا شقي ودنا كتجي لنا شقين كرين بلنتنا أي كبحين وحن مش كسر عدنا لو يدين دون أسرع دوم وحن رجينا يا حد حفي سدود دوايا لان حد حفي سدود ويا لان أيقون واقعيين لا تقول إنه يراد أن حلب على قاضي مع أنكم جرتوا لكن دبرات كلا الله يابو دكمين دير نوان قرا ويا لا أنا واحد ضي قبل كا يتعدي ككجرو الشقذ إن كانت تجي سدح ورقضاض فهد ياسين أخرين وتعالى قضب كله ومهمة فهد أنا جا أقوم بن فهد ولا يحي زوج ياسين أيوة دي سنة ملايين يا ونكبودي فهد أنا جو حامبرت 1995 كي إنه يربو حامرس سلاش شنتي لونج تام بس نقارنا
سويالكا فهد ياسين والله بو مدوا متك دتك كشكيان او اه انه نودادا معلم قران هاي كو اماني انه معلم قران هاي كو اماني هاي كدب اذا عدى وشقيي ان اللي يروح لجعلي هايها تاسوا سحوي وسويال كيس كوات ومدن تاسوا كو اماني لكن سويال كدمبي او انه دت سوماليات مثلو وشقيي اه والليدر وحجامي او نوضو is a very very bad way man اللي هلاي قف سومالي اه او فهد كو اماني كر شقادو قبتي وي ادقته هاد مره لا ربع عيالك يوتيوب ليد هو لعقت لسي نكبت هاي وتنري كو شيغي حتى السياسه دي مدحوينها كسر بو كو نوقدي اد بو ادلي فهدنا ما لها شكين كرو مركا يعني دغنكيسه مركا تيرادو وقت بي قادين تاس انا ايغو كلفتي با انان بوغا ان قرون كو شيغي ان كقرب او غوبل كدن يتعديغيسه اسغنا سبجكت دن بو كوليا Okay marka fahad markii koow ugu horeeyay oo markii ugu horeeyay aad isla hadasheen oo xilka lagu magacaabayay ma isaga toos ku magacaabayay oo adigu niisad xogta iyo wixii amniga ku saabsan gobolka gida aad u gudbinaysay mise meel ka madax banaana jirtay maya horta asaga toos iyo aniga asaga toos macaamilnay aniga halkaan ka tagay asaga ii yaray qolano dhaxeeyay dabcan هرين الديوان شنو قانه يو هبل يو مركي ليرد علي ان انا كان دغني وي ان يو واي شنو قانه مده دراس شنو قانه اسغا اي يري مركا يقولد ان نو دحيسي توس بونا سغي مغاابي غولكا دعيت كلب ما جيرين با ميد كان هدا كلنا اسغو مركا سيدا تركي جيران عمرينيا ما بين كان بحهيي هبين كوريا اسكايا برابا markaas aan isaga la iska nabaray oo leeyeen kan cali baliyadan kan kulana waa kan oo kulana sheega maadiga ah siyaasiba noo ahayd ba dadu isna qaanay ba ma waxaad kala qorateen oo ma jiraan markii lagu dhiibay xilka maya wuxuu ii sheegay dhibaato jirto inay Cabdirashiid heshiyeen qiimaha ku heshiyeen waxa dhaxmaray kama meesha aan ka sheega sax ma ahan sababtoo ah waa darf bay ahayd darfka Cabdirashiid lama kulmin aniga naadini isbisaan la kulmay marka manajerin boqoritaan hadda ii qor waxa ma jirinay waxay ahayd gobolkanaga aan badbaadino dadkii aan dhibaatada ka badbaadino ninkana waa heshiinay naga la qayb qaado heshiiska intaas ahayd aniga iyo asaga iyo nin saddexaad bisaan ahayn cid kale nagu helisayba marka wax qatara dhankiisa Fahad Yasiin ma ka qabtay mid hadda dadka Soomaalida ay ku gaadmeen baanna ku gaadmayba oo ahayd aqoonti hore loo lahaa dadka Soomaalida kulligood waxay ku gaadan yihiin oo hore aqoonti loo yaqaan hore ba kulli qof kasta markii tarad wuxuu leeyahay nisaan hooyo idaacadaha u shaqeyn jiray saas u ahlaan laakiin markuu dawladda Soomaaliya u shaqeeyay dad ama taas ku gaadmay Soomaa dhig karo ha hayaa aniga de shaqadoona ma ahayn oo deenin shaqeysto oo waxaysto baanaha oo nin hadda u baahan inuu muhiim ah maahin asaguna sida ayadu u ogaa marka waxa shaqtay su'aal aan ku yidiyay aad soo dhaxgelisay buug inaad aad wadid aad qoreysid buugaasi maxaa u hadlaysaa maarinta gida kaliya aad u hadlaysaa mise wax guud arin guud horta boqolkiiba 90 waxan ka qoray gobolka walaga yaabo inaan waxyaalo kale ku daro oo ku saabsan tacaamulkii hay'adaha iyo xaas iyo wixii ka dhaxeeyay xiriirada laakiin boqolkiiba 90 waxaan uga hadlayaa gobolka sababtoo ah gobolka wuxuu mudan yahay in laga hadlo wax ku dhacay marka gobolka iyo tacadiyada ka dhacay haduu wanaag ka dhacayna waa ka qoraya wixii wanaag ahaa oo ka dhacayna waa qoraya wixii waa ka qoray wixii ka dhacay oo tacadi ahna waa qoraya sababtan u leeyna waxa weeye inaan mar labaad indhaha aan dhuf loo marsanino loo ooyin oo ilintii xaaska intii loo akhriyay la dhihin waa la idin saana la diyaalayay waa la idin badbaadinaya inaysan dhicin mar labaad baan u qoray waxa jirto hadal macruuf ahaayo Nelson Mandela laga sheego ahaa markii gumaysiga uu South Africa uu jiray ahaa hana argoosanina hana hilmaamina waxa la idin dhibay marka aanu taa ka duulay inaan reer gado u sheego inaysan hilmaami waxa loo geystay maxkamadaha aadan oo dacwoodan oo cid kasto oo wax u geysatay cid kaste not hatta aniga kula hadlay hadaan dhibaateeyay inay maxkamada tagaan oo ay dacwoodan waxa loo geystay inaysan hilmaamin
kanana aargoosanin ayaga dhexdooda marka ayaga dhexdooda waa la dhibaateeyay somal gar ayaga inaysan kala aargoosanin wixii loo dhibayna aysan hilmaamin buugga ujeedkiisa intaas weeye ugu badan iyo waxyaalo kalena waa de buug markaad qoreyso waxba ma kugu soo dhacay aniga qoraa ma ahaan jirin nin buga qoray ma ahayn laakiin carabiga wuxuu yiraahdaa alxaajatu umuqtiraac baa la yiraahdaa markay danta ku qabato ayaa fakarka kugu soo dhaca markaasaa waxa igu soo dhacay wax uun dhaxal reeb ama reegada u samaysan marka luqadda ku soo baxaya goorma soo baxay soomaaliga goorma soo baxay dan waa madama carabigaan ku hadlo waa waxba dhinaca uga daraya dadka maasan tahay ugu dambeyntii dowlad cusub aa dhalatay oo hogaaminaya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud dhacdooyinkii badnaa aad ka sheekeysay ee ka dhacay gobolka gedo hadda maxaa laga qaban karaa oo tala ahaan aad ujeedi lahayd dowladda cusub waa arrin aada muhiim u ah madaxweynaha ninka la yiraahdo madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne waa araga weeye waqti waddanka usoo shaqeeyey haddana shaqeynayo reer gadana baahi badan bay qabaan reer gado baahida ay qabaan maantayto jubbaland ma ahan oo madaxdii jubbaland laga soo doortay oo gobolka u dhashay gado ma tihi karaan saakeyto 12 garbahaare ee ceelwaq lagu doortay hadday diyaarad soo qaataan dooron kama soo dayi karaan luuq kama dayi karaan garbahaarena kama dayi karaan waana nasiib darro waxa xayirayo hortaagana waxa weeye waa ciidamadii dowladda fiiri xildhibaankii gado inuu gado yimaado waxaa diidahayo askari soomaaliyeed iyo sarkaal soomaaliyeed ma garan karti marka saa u macnaysid waxaan marka dhihi lahaa dowladda madaxweyne xasan sheekh in guddi degdega loo magacaabo reegada arrinteeda saan inaan lagu sii fiirsanayn sida ugu dhaqsaha badan loo xaliyo sida ugu dhaqsaha badan in loo xaliyo oo laga qaado dadka reer gado way dhibaataysan yihiin xal degdega la sameeyo gado jubbaland bay ka tirsan tahay ama jubbaland iyo ayaga waxaa ka dhexeeyana dadkan reer gado waa dad nasab ah waa dad akhyaar ah waa dad aqoon-yahano leh waa dad maxaan ku dhahdaa iyo bulsho rayda leh waa dad culumo leh waa dad sheegan karo waxa ay qof ka tabanayaan ma aha inuu u yeerinahayo wiil yaro gobollo kale ka yimid inuu u yeeriyo hebel baad cadow tihiin iyo hebel baad saaxiib tihiin ma ahan ayaga cidda wax kala dhexaysa waa yaqaanaan waa ka xaajoon karaan waxa la isku haysto waa wax administration ku saabsan maamul waa iga badsatay iyo waa iga yaraysatay way laakiin reer gado wuxuu ayaga ma ahan dad iskama dilin mida kale sawir xun baa la bixinayaa oo sawir qabiil ah axmed baasaan sameynayo rehebel baasaan ah anaga rehebel baa gumaysanay waxaas waa nooc waxa weeye aad u fool xun weye wax jirana ma ahan waxa la isku haystaa waa kow sax ma noqon kartaa madaxweyne ku-xigeenka aqalka sarkuu ku jiro ee reer gada ah xildhibaanada lasoo doortay wasiirada reer jubbaland ee reer gada ahna gado ma imaan karaan mana ka shaqeyn karaan waana la haystayaal in saas lagu sheekeeyo kuw anagu aan naqaano oo hadda ama xamar joogo ama gobolkaba joogana waa muwaadiniin ma dhihi kartaa iyo sax maaha waxaas kow marka dowladda cashaq waxaan leenahay dadkan si degdeg a lagu gara guddiha loo magacaabo arrinta gobolka gadayaan la sii cakirin iyosan noqonin meel haddana lagu sii diriro meel haddana dadka lagu sii haysto meel siyaasado kala gooni ah loo adeegsado iyosan noqonin baan anagu leenahay talo kale waxaan usoo jeedinaya kuwa gobolka joogo saraakiisha wax la hadlaya waa saraakiisha gobolka oo masuulka ka ayagaa masuulka ah gobolka gado qaabka loo dhisay oo dowladda ay maxaa cabdullahi farmaajo iyo qeybtii hay-adda nabadgelyada ay u sameysay qaab aada u fool xun weeye dhammaan gudoomiyaasha gobolka gado waxaa laga dhigay askar 2000 layaal ah gudoomiye kasta oo degmo askari weeye askari 2000 la ah ma keeni karaa inuu heshiis caalami ah dad la galo heshiis bulsho inuu saxiixo ma sameyn karaa ma sameyn karo qualitygeedii ma leh waana wax loogu talagalay in reegada lagu dhibaateeyo laga dhigo dad aan macno lahayn oon iswadi karin
oo dadka lowga ah kor la soo mariyo dadka akhyaartahana la duugo arin marka laga shaqeeyo way aad u fool xun arintaas waxaan isku dayay inaan dadka cuqaasha dadka wax garadka ah waxaan kuwan hadda meesha aan ka sheekeynayna qaraabo iyo la ah family la inaan dhahno gobolka sidaan laga daayo gobolka waxaa loo sameeyo dad aqoon yahana loo dhiso dad aqoon yahana maamulka loo dhigo dad dad la xajoon kara laga dhigo waxay ku leeyihiin marka waa dad dan leh maya sidaan inoogu badisaa marka isku soo duuduub waxaan ila kuwa gobolka jooga maamulka dee laba option bay mid leeyihiin mid saddexaad ma jiri karo inay ogolaadaan dadku inay ayagu tashadaan oo yiraahdaan tashada anagu askar baa nahay amnigiinaan sugaynahay oo ciddaad la xaajoonaysaan la xaajooda way dadka faraxa ka qaadaan iyo inay siyaasiyiin noqdaan oo bulshada maxanku ku horgacaan oo bulshada u diyaariyan inay cid la xaajoodaan oo yiraahdaan nabad aan ka wada shaqayno aan qaabkan u wada hadli lahayn oon ula hadli lahayn cidda wax nooga maqan yihiin aan raadinno gado waa jubbaland ma laga saari karayo sharciyada gado jubbaland bay jirtaa xildhibaanadu waa jubbaland wasiiradu waa jubbaland marka ama inay dadkii fasaxaan oo yiraahdaan tashado shirar siyaasadeed dadku qabsadaan oo cidda wax kala maqantahay la xajoodaan iyo inay ayagii sahlaan marka qofka meesha joogo time yar buu leeyahay inay yiraahdaan warheedhe aan anagu ka shaqayno oo ay la xaajoodaan cidda ay wax kala dhexaysaan sida jubbaland oo kale u yeeraan maxaan ku yiraahdaa xildhibaanada soo dejiyaan yiraahdaan imaada gobolka aan ku tashano cidda wax nagala maqan tahay aan la xaajoono nidaam siyaasadeed oo saxa in la abuuro laakiin askari soomaaliyeed iyo qori soomaaliyeed iyo gaari soomaaliyeed sax ma noqon doonto in dadka shacabka lagu hayo in shacabka lagu hortaagnaado sax ma noqon karto eraborada in la taagnaado wax la xayiro la yiraahdo nolol ma iman karo markii labaad ma aha markii koowaad ma aha waa markii labaad kuwii horey u sameyn jiray waxay ku dambeeyeen in xero military oo Ethiopia ku taal intii looga yeero subaxda maxamed lagu shubo bay ku dambeysay tii hore tan ayayna sidaas noqonayn aad baan maasantahay waa kaga mahadcelinayna waqtiga qaali aad baan maasantahay idaana daawadayaal intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay dhacdooyinkii ka dhacay gobolka gedo waxaan u mahadcelinaynaa oo waraysigan aanu la yeelanay madaxii amniga gobolka gedo cali xaashi cumar oo aan kusoo boqnay hoygiisa ku yaala magaalada tan nairobi